waxaa ka gadawadeelintaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu door koroon warka caalamka ee telefishinka qaranka haatanna diyaar garoobe isagoo faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo anigo axmed cali kaahiya insha allah. golaha shacbiga jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ayaa maanta akhrinta labaad marisiyey hindise sharciyeedka batroolka iyadoo loo qeybiyey golaha akhrinta saddexaad ee xeerka shirkadaha soomaaliyeed. ibraahim guudle isaaq ayaa sii faahfaahinaya. kulanka guud ee golaha shacabka waxaa maanta shir gudoominayay kusimaha gudoomiyaha golaha shacabka ahna gudoomiyey ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka mudane cabdulle sheekh ibraahim muudey, waxaana furitaanka kulanka uu sheegay in xildhibaanada golaha shacabka looga baahan yahay in ay si aada uga doodaan hindisi sharciyeedka batroolka soomaaliya oo maanta akhrintiisa labaad marayay maadaama uu dalka muhiim u yahay. intaasi kadib guddiga khayraadka dabiicigaha ee golaha shacabka ayaa xildhibaanada hor keenay akhrinta labaad ee hindisi sharciyeedka batroolka dalka, waxaana xildhibaanada u akhriyey gudoomiyaha guddigaas xildhibaan yuusuf xuseen axmed gamaadiid. guddiga markuu akhriyey kana baaraandegay hindisa sharciyeedka batroolka ay wasaaraddu soo gudbisay, markuu arkay sharci xeer nambar xaagaba 712 isbaaro 2008 qodob qodobna u dul istaagay, markuu xaqiijiyey nuqulku wasiirka soo gudbiyey inay isleeyihiin sharcigii xeer nambar xaagaba isbaaro 712 isbaaro 2008, markuu darsay nuqulka wasaaraddu soo gudbisay in loo dhigay qaab sharci qabyo qoraal ah. xildhibaanada golaha shacabka ayaa aragtiyo kala duwan iyo su-aalaba guddiga u soo jeediyey, guddiga ayaana ka jawaabay. sidoo kale wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka ee xukuumadda federaalk ee soomaaliya injineer cabdirashiid maxamed axmed oo kulanka goobjoog ahaa ayaa ka jawaabay su-aal ay xildhibaanada inta badan weydiiyeen oo ku saabsanayd in uu jiro heshiis gaar ah oo lala galay shirkadda som oil gas. heshiiskii lala galay shirkadda spectrum, shirkadii som oil, wuxuu yaalaa xafiiskeenna guddiga khayraadkana waan kala hadalnay. cid kastoo xildhibaan ah oo doonaysana way akhrisan kartaa. waxaa ku cad inaan bolog loo seexay aysan jirin wax bologa oo heshiis lagula galay som oil inaysan jirin, oo ay noo maalgelisay laga tixgelin doono haddii shuruucdan ay noo dhammaadaan in wax laga siin doono. laakiin cidda tiri heshiisa lala galay bologyaa loo saxiixay waxba kama jiraan, heshiiskana wuu noo yaallaa. gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ahna kusimaha gudoomiyaha golaha shacabka mudane cabdulle sheekh ibraahim muudey oo kulanka soo xiray ayaa u mahad celiyey xildhibaanada golaha shacabka talooyinkooda wanaagsan iyo ka doodisi ajendaha maanta. waad mahadsantihiin mudane mar weyn aan idinkaga mahadceliyaa shaqada fiican oo aad qabateen, waana ku mahadsantihiin shaqo wanaagsan guddiga shaqadiisa hala wareego wasaaraddii asaga waana mahadsantihiin shirkana waa loo xiran yahay. sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta loo qeybiyey akhrinta saddexaad hindisa sharciyeedka shirkadaha ee soomaaliya iyo qeybinta heshiiska lahaanshaha maamulka iyo wadaagga dakhliga qiraadka dabiiciga ee dalka oo marka la micneeya uu yahay shidaalka iyo macdanta. sidoo kale waxaa loo qeybiyey warqadda hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee la xiriirta hagaajinta wada shaqaynta iyo fududaynta howlaha xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda soomaaliya. sidoo kale waxaa loo qeybiyey go-aanka baarlamaanka ee loogu magacdaray dhaxal dhowr ee arrimaha badda soomaaliya. ibraahim guudle isxaaq, raadiyo telefishinka qaranka soomaaliyeed, muqdisho. wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska mudane maxamed cabdi xayir maareeya ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka wasiirnimo oo uu marka kale wareegay wasiir daahir maxamuud geelle, iyadoo uu goobjoog ahaa xafladda xilwareejinta ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane mahdi maxamed guuleed. cali axmed shiikh ayaa faahfaahinta warka sii dhammaystiray. xilwareejinta waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda mahdi maxamed guuleed qatar iyo madaxda kale ee wasaaradda. wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta daahir maxamuud geelle ayaa xilka waxa uu si rasmi ah ugu wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda, isaga oo sheegay in wasaaradda warfaafintu ay hayso shaqo aad u adag. wasiirka aan maanta xilka ku wareejiyeyna waa wasiir wasaaradda yaqaano oo wasaaraddu ay taqaano. waxaan aaminsanahay in wax badan oo aan ku haminayay uu meelmarsiin doono oo waqtigu ka gaarin. runtii wareegii hore waxaa iga dambeeyey lix wasiir ayaa iga dambeysay. dokumentiyadii marka aan fiiriyana adeeg kasto amba wasiir kasto hawsha uu ka qabtay waxaa ii kormartay inaan ka mahad celiyo oo aan idhaahdo wasaaraddii 2010 aan ka tegay inaanan u imaanin wasaarad 2018 bisha juun inaan u imaanin isbeddel badan
oo hore loo qaaday isagoo ka muuqday inaan u imid. Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maaray oo xilka la wareegay ayaa tilmaamay mahadcelin ka sokow in meeshii shaqada uga tagay wasiirkii hore uu ka sii wadayo. Runtii wasaaradda warfaafintu wasaarad aad muhiim u ah weeye, laakiin dee burburka la qabtaa, burburka qalab iyo burburka maskaxeed iyo burburka structure ama qaab dhismeed la qabta hay-adaha kale ee dowladda, laakiin alxamdulilah sidaa uu sheegay maanta meel fiican bay maraysaa. Waxaan wasiir ballan qaadayaa inaan halkii aad ka waday iyo meel ka fiican ka wadi doono insha allahu tacaala. Qorshayaasha sidii aad u waday anoo xogta ka qaadanaya adiga iyo inta kale wasaaradda ka shaqaynaysayba aan dardartii ay ku socotay ku sii wadi doono insha allahu tacaala. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda ayaa wasiirkii hore ku bogaadiyey shaqada uu soo qabtay muddadii uu joogay, isagoo oo wasiirka cusubna sheegay in sababta loosoo xushay ay tahay in shaqadan warfaafintu uu aqoon u leeyahay. Waa ugu hambalyeynayaa wasiirkeenni hore warfaafinta shaqadii wanaagsaneyd ee uu ka qabtay muddadii ku dhawaad sanadka ahayd ee uu joogay u xilka hayay. Anigu saaxiib dhow baan wasaaradda warfaafinta la ahaa oo waan iman jiray, markaa waa umuuqan runtii raadadka uu kaga tegay wasiir daahir iyo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kale wasaaraduba horumarka ay gaadhsiiyeen. waxaa kaloon soo dhoweynayaa wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maaray oo wasaaraddu ayna ku cusbayn, oo markii Daahir Maxamuud Geelle booska nagu baneeyey arrimo shaqsi ah oo lasoo gudboonaaday awgood waa fikirnay waxaanu ihi kaalinta ayaa buuxin karay. Waxqabadka midhadhalka ah ee taabagalka ah ee muuqda ay xukuumadda nabad iyo nolol ku tallaabsatay muddadii 2 sano iyo dheeraadka ahayd yaa dhawaaq dheer ku gaadhsiin karaa bashbash iyo barwaaqaha aan gaadhno. Bulshooyinta Soomaaliyeed madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu maskaxday tuujiyeen waxaa markiiba usoo booday Maxamed Cabdi Xayir Maaray oo nin codkar ah, halyey ah, halgamaa ah, waaye arag waa 20-kii sanadood ee u dambeeyey. Wasiir Maaray ayaa markii saddexaad waxa uu wasiir ka noqonayaa wasaaradda warfaafinta. waxyaabaha hor yaallana waxaa ka mid ah xeerka saxaafadda oo haatan hor yaalla golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho. dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ka hadlay shirka magaalada Garoow ee ay ku leeyihiin madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada. Shirkaas ayaa waxa uu maalmihii dambe ka socday magaalada Garoow. ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaana waxa uu markaas ugu hambalyeeyey shirkaasi madaxdu ay markaa halkaa ku leeyihiin, isagoo u rajeeyey inay ka soo baxaan miradhal iyo guul la taaban karo. shacabka Soomaaliyeed ayuu ka codsaday inay markaa ku taageeraan madaxda howlaha ay wadaan. soo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: waxaan rabaa u kale inaan munaasabadan uga faa'iidaysto inaan u hambalyeeyo madaxda Soomaaliyeed, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyo madaxda maamul goboleedada ee ku shirsan Garoow oo danta ummadda Soomaaliyeed iyo arrimaha masiiriga ah ee dalkan horumarka iyo horukaca u horseedaya kaga tashanaya, guulna ay kasoo bixi doonto, amniga kaga hadlaya, siyaasadda loo dhan yahay kaga hadlaya, dhaqaalaha kaga hadlaya, arrimaha bulshada iyo dib soo kabashada, iyo sidii dalkan Soomaaliyeed uu hore ugu marin lahaa, hore cagihiisana si buuxda isugu taagi lahaa. shirkaasi waa shir guul ah, si fiicanna u socda, iyo dilo iyo rajo weynba sidii kuwii horeba aynu ugu guulaysanay ilaahay idinkiisa ay kasoo baxayso kana soo bixi doonto. waxaan doonayaa in ummadda Soomaaliyeed la wadaago meeshii 2 qof oo Soomaaliyeed ama 2 mas-uul oo Soomaaliyeed oo wanaag Soomaaliyeed ka shaqaynayaba isugu yimaadaan inaynu la shaqayno, u ducayno bisha barakeysan ee Ramadaan, isna berbertaagno, guulna inoogu dhammaadaan arrimaheenna qaran ahaan iyo ummad ahaanba ilaahay idinkiisa. madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Ambassador Maxamed Warsame Cali Kiimiko ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta salaada janaasada ku tukaday meydka Allah u naxariistay marxuum Maxamed Warsame Cali Kiimiko, madaxweynihii hore ee Galmudug oo dhowaan geeriyooday, kaasoo meydkiisa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee ka qayb galay aaska ayaa marxuumka Allah uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. salaada janaasada kadib ayaa marxuumka lagu aasay qabuuraha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Ambassador Maxamed Warsame Cali Kiimiko oo maalmo ka hor ku geeriyooday dalka Kenya
ayaa ahaa shaqsi aqoon karti hufnaan iyo sidoo kale daacadnimo ku sugnaaday ama u lahaa hogaaminta galmudug waxa uuna ka qayb ahaa waqtigiisii uu ka mid ka qayb qaatay adeegidda shacabiga soomaaliyeed isagoo oo danjire ka noqday dalal badan kana mid ahaa aasaasiyaashii maamulka galmudug oo uu ka soo noqday madaxweyne ciidamada biliiska soomaaliyeed ayaa howlgallo ay ka sameeyeen magaalada muqdisho waxa ay ku soo qabteen laba nin iyo gaari ay wateen kuwaasi oo la xaqiijiyey inay ka tirsan yihiin shabakadda dadka afduubata waxaa markaa lagu soo bandhigay saldhigga degmada dharkeynley ee gobolka banaadir nuur saciid tahliil ayaa warbixintan ka diyaariyey maamulka degmada dharkeynley iyo maamulka degmada wadajir oo maalmihii lasoo dhaafay iska kaashanayay howlgallada la xiriira sugidda amniga degmada ayaa ku guuleystay inay ciidanka buliiska ee degmada dharkeynley gacanta ku soo dhigaan kooxo burcad ah oo dhac iyo afduub u geysan jiray dadka deegaanka saldhigga galbeed ee degmada dharkeynley ayaa lagu soo bandhigay laba qof oo ka mid ahaa shabakad ay ku midaysan yihiin kooxo burcad ah iyo gaari nooha waxaana lagu wareejiyey xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida iyadoo uu goobjoog ka ahaa ku-xigeenka xeerlaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ismaaciil salaad maxamed sidoo kale ciidanka buliiska ayaa soo bandhigay mahad isaaq cabdulle oo ah muwaadin soomaaliyeed oo ay kooxdani burcadka afduubteen si ay lacag baada uga qaataan waxaan kasoo shaqo tagay degmada daniele waxaan imaday meelaan ka wada shaqeyheynay niman oo mooryaanaha noo imaadeen lix nim ay ahaayeen saddex nin qoryo wateen saddex ninna waxay ahaayeen mid baorka wada iyo laba kale saddexaa soo degata shaqada joojiye ay dhaheen waa joojiyey waa laylif garaaca baorka nooxada laygu rid waa lay afduubo kadib baddaa joogtaa lay dhaha ee lacag madax furashaa keen kadib qaybta shirkadan wacay oo maamulka shirkadda maamulka degmaday sii wacaan saasaa laygu soo fakay taliyaha saldhigga buliiska degmada dharkeynley ismaaciil muuse yuusuf ayaa ka warbixiyey howlgalkani shalay abaarihii koodii taariikhduna ahayd 7-dii bishii sanad 2019 ayaa waxaa lagu afduubtay degmada dharkeynley waaxda saddexaad muwaadin soomaaliyeed inay afduubteen laba nin oo darawalka magaciisa lagu magacaabo muxudiin yuusuf oo hadda aan gacanta ku hayno iyo askari xooga dalka ka tirsan mahad aadan cabdulle oo asnaa gacanta ku hayno iyo saddex ka mid oo fakatay markuu guddoomiyaha ila soo xiriiray oo ii sheegay in niman afduubteen muwaadin soomaaliyeed kulana baxeen degmada banaankeeda goofafka ayaan meeshii goobtii tagnay saddex ka mida meeshii oo hubaysneed waa fakadeen muwaadinkiina iyo laba ka mid oo darawalkii mid kale oo meesha waa soo qabannay gacantaan ku haynaa guddoomiyaha degmada dharkeynley abuukar axmed cadow ayaa degnin adag u diray cid kasta oo isku dayda dhibaataynta shacabka degmada waxaana ugu digaynaa dadka caadaystay inay shacabka masaakiinta ah ay dhibaan oo maalin walba ay afduubtaan oo intay wadaan gaari ku qaadaan meel la tagaan ay lacag afduuba weydiiyaan inaan laga yeelayn mana aha wax aan aqbali doonno ummaddan mas-uuliyadaa naga saaran ilaahayna waa nagula xisaabtamayaa waxaana naga go-an inaanan waxaas iyo wax lamida aanan aqbalin meel walbay joogaan iyo si walbay yihiin waa ka daba tegaynaa waana ka hortegaynaa waana raadinaynaa waxaan kaleetoon shacabka degmada dharkeynley aan kula dardaarmayaa dadka dhibaatada ku haya inaysan ka cabsanin laamaha amniga ayla soo xiriiraan taliyaha saldhigga u yimaadaan maamulka degmada u yimaadaan cid walba oo dhibaato ku hayso ay la socodsiiyaan annagana waxaan ka ballan qaadaynaa oo ayna aheeday mas-uuliyaddeennu cid walba oo shacabka dhibaato ku hayso inaanan ka yeelin inay shacabka dhibaateeyaan waqtina aanan u siinin ay ku dhibaateeyaan shacabka nuur saciid tahliil warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho welida wadiil aad la socotaan warka caalamka ee telefishinka qaranka qodobo dhowra ayaa weli noo soo socda markana koonfurta suudaan wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyadda soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kulan kula qaatay magaalada jubba ee caasimadda wadanka koonfurta suudaan madaxweynaha wadankaasi salfakiir
kulanka dhexmaray wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyadda Soomaaliya oo uu weheliyo safiirka dalkeenna u fadhiya koonfurta Suudaan Danjire Xuseen Xaaji Axmed iyo madaxda dalkaasi ayaa waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha waddankaasi Salva Kiir oo markaasi uu kala hadlay xiriirka labada dowladood iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Mudane waa wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Khayr ayaa kulankaas uu la qaatay madaxweynaha koonfurta Suudaan. Waxaa sidoo kale looga hadlay sida ay dowladda Soomaaliya uga go'an tahay in la dhammaystiro khilaafaadkii ka dhexeeyey dhinacyada koonfurta Suudaan, isla markaana la hirgeliyo heshiisyadii hore loo gaaray. Labada dhinac ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen xaaladda ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi, hantida kule, iyo sidii loo fududeyn lahaa adeegyada maaliyadeed ee ay u baahan yihiin. Soomaaliya waxa ay koonfurta Suudaan u muujisay sida ay lama huraanka u tahay dhammaystirka geedi socodka nabadda ee dalkaasi oo wadamada IGAD ay dul taagay, waa markaasi ay ka go'an tahay in ay lasoo afjaro khilaafaadka. Waxaa halkaasi ka furmay oo shir ku leh wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka IGAD ku midoysan oo shirkooda aan caadiga ahayn ku yeeshay dalkaasi caasimadiisa ee Juba. Waxa ay kaga wada hadleen sida loo dhammaystir lahaa heshiiskii hore loo gaaray, iyadoo Soomaaliya ay qayb ka tahay oo shirkaasi ka qayb galayo wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. In ka badan 10 dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xirnaa muddo dheer xabsiga dalka Liibiya ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay dib ugu soo celisay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Aaminuladan Axmed Cali ayaa warbixintan noogu diyaarisay. Dhalinyaradan oo gaaraya 14 qof waxa ay ka kala tahriibeen Muqdisho, Garoowe, Hargeysa iyo Jigjiga iyagoo dhowr sano ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Liibiya, halkaasoo ay ku haysteen kooxaha dadka qafaasha ee magafayaasha, waxaana maanta nasiib ay u yeesheen inay dalkooda dib ugu soo laabtaan kadib markii arrintaasi dadaal weyn ay u gashay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana Ambassador Maryam Yaasiin oo ah ergiga gaarka ee xuquuqda caruurta iyo tahriibayaasha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho, waxaa si heer sare ah u soo dhaweeyay mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ergiga gaarka ee xuquuqda caruurta iyo tahriibayaasha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxda hay-adda qaxootiga qaranka iyo barakacayaasha guddiga dib u soo celinta tahriibayaasha ee dowladda, iyo wakiilo matalayay hay-adda socdaalka adduunka ee IOM. Qaar ka mid ah dhalinyaradii soo noqotay maanta oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin dib ugu soo laabashada dalkooda, iyagoo u mahadceliyay madaxda qaranka Ambassador Maryam Yaasiin doorkoodii ku aadanaa soo siideyntooda, waxaana ay ka sheekeeyeen dhibaatadii ay kala soo kulmeen dalka Liibiya. Maxaa iskale oo maanta laga soo saaray Liibiya? Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa dowladdeeda sharafta leh oo maanta aad u geysatay inay nagu soo celiso dalkayada. Alxamdulillah baan leelahay maanta anaga waa muxuu ahaayey dalkaydii kasoo degnay Soomaaliya. Maamo Abaristoon Maryam Yaasiin oo ah marwo aad nagu qaaliya dadkeeda maanta 14 qof ee kasoo degay ahaayey Muqdisho, oo aad nagu soo isku dalaashay sidii nagu soo celin lahayd dalkeeda. Wallaahi Liibiya qofkii looga sheekeeyo ma dareemi karo dhibaatada, laakiin waxaa dareemi karo qofkii arkay la kulmay waxyaabaha meesha ka dhacaya dulmiga. Qof walba horta marxaladaha way kusii kala bedelan yihiin. Dadkeena hadda Liibiya ka yimid qofna waxaad arkaysaa si yaro fudo oo Ilaahay, adigu qof aan dhib arkin ma jirto, laakiin qof waxaad arkaysaa dhibka intiisa badan oo la kulmin, iyo qof ku gubtay oo ku gubtay. Iyo waan raxanahay dhalinyar Soomaaliyeed oo taalibtay oo garan weyday markii hore hadafka wadankooda, manaan garan jirin wuxuu yahay wadanimada Soomaaliyeed. Maantana soo gartay wadanimada Soomaaliyeed waxay tahay hataan nahay shacabka dhalinyarta Soomaaliyeed maanta lagu soo celiyay wadankooda ka qayb qaadatay xukuumadda sharafta mudan ee Soomaaliya. Waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha, sida qaybta dhexaal gacanta naga siiyeen. Ma ahan markii ugu horreysay oo dhalinyaro tahriibayaal ah lagu soo celiyo dalkooda hooyo, waxaana ka horreeyay dhalinyaro kuwan oo kale oo tahriibayaal ah, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ay dadaal weyn u gashay sidii ay uga soo siideen lahayd xabsiyada dalka Liibiya.
آمين اللذن أحمد ورباهين تقرن كا مقدشو maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay wada laamiga hoos ku xirta wasaaradda gaadiidka iyo dowladda hawada ee xarunteedu tahay degmada Shangaan iyo gobolka Banaadir ilaa saldhigga degmada Cabdi Caasiis ee gobolka Banaadir Nuur Saciid Taliil ayaa mar kale si faahfaahinay waxaan farxad inoo ah in la dhagax dhigo maanta muxuu ahaa xuduntii magaalada maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay wadada xiriirisa wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowladda Soomaaliya oo ku taala degmada Shangaan iyo sidoo kale saldhigga degmada Cabdi Caasiis wadadaasi oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka ee dadweynaha aada xeebta Liido dhagax dhigani oo ay si wadajir ah u sameeyeen kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenada howlaha guud iyo nina caarimaha bulshada ee gobolka sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa dhagax dhigani maamulka degmada Shangaan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gudoomiyaha degmada Shangaan Saare Maxamed Amiin oo warbaahinta la hadashay ayaa ka maadcelisay dhismaha lagu sameyn doono wadadani waxay taasi ka turjumaysaa in oo muxuu ahaa gobolka Banaadir uu garab taagan yahay dhammaan degmooyinka uu dib u dhisayo waxay tani ka turjumaysaa inay ku soo noqonayso muxuu ahaa shacabka canshuurta ay bixiyaan inay ku soo noqonayso degmooyinka in loo dhisaayo meelaha istaraatiijiga ah laamiyada la qurxinta magaalada iyo bilicsoocinta inuu maamulka uu horseed u yahay uu mar walbana garab taagan yahay shacabkiisa Soomaaliyeed gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Camar Jakeeti ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta goobta ka hadlay magaalada Muqdisho meesha ay ku faani jirtay waa degmada Shangaan aadan ugu faraxsanahay wadadan waa wada halbowle ah oo ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo dhan waa wadada ay aad u isticmaalaan shacabka haddii noqon lahaayeen ganacsatada haddii noqon lahaayeen bulshada qaybaheeda kala duwan waa wadada isku xirta dhowr degmo ee gobolka Banaadir aad iyo aadan rabnaa inaan u soo celino marka degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan maanta haddii laamigan la dhiso bari waxaa la dhisaa laami kale waxaa la horumarinaa marka annaga adeegyada bulshada aasaasiga ah inaan awoodda saarno xoogga saarno ayaan diyaar u nahay gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiido waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay dib u dhiska wadooyinka magaalada Muqdisho waxaan leenahay dadku horumar ayay u socdaan horumarka qof kasta inuu ka qayb qaato ayaan ugu baaqaynaa oo gobolka Banaadir khaas ahaan dadka ku nool inay wadooyinka marka la dhiso inay ka qayb qaataan bilic soo celinteeda iyo nadaafadeeda iyo ilaalinteeda kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka mudane Xuseen Maxamed Nuur ayaa tilmaamay in la sii xoojin doono horumarada kala duwan ee ka socda caasimadda si loo soo celiyo bilicdii ay caasimaddu lahayd waxaa maamulka gobolka Banaadir ka go'an in dhaqaalaha yar ee aan ka helno dadka ku nool gobolkan inay dib ugu celin ay dadku arkaan lacagtii laga qaaday oo ama wado loogu dhiso ama iskuul loogu dhiso ama bulacadaha biyaha galo oo ka warqabtaan xalay roobkii xoog lahaa daayay in laga nabadgalo taas waxay qayb ka tahay in maamulka gobolka Banaadir uu hoggaaminayo injineer Yariiso ay ka go'an tahay in shacabka magaalada ku nool loo qidmeeyo la gaarsiiyo adeeg ay u baahan yihiin dib loogu celiyo dhaqaalaha yar ee ka yimaada Nuur Saciid Taliil SNTV magaalada Muqdisho shaqaalaha wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb qaatay barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisay madaxafka qaranka iyadoo haatan hawsha isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud ee meel wanaagsan marayso Cabdisaaq Xaaji Salaaban ayaa si faahfaahinay goobahan lagu dhisayo barnaamijka isxilqaan ayaa ah kuwa wax weyn u tari doona dalka iyo dadkaba iyagoo sidoo kalena qayb weyn ka qaadan doona bilic soo celinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho xarumaha danta guud ee dalku ka soconayo dhismaha dib loogu dayactirayo aan maali kaliya kala joogsan ilaa iyo intii lagu bilaabay barnaamijka isxilqaan ayaa shaqaalaha dowladda Soomaaliya kuwa si weyn ugu hagarbaxay dhismaha dalka shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya ayaa shaqo isxilqaana ka qabtay xarunta madxafka qaranka uu ka soconayo dhisme xoog leh maanta waxaa farxad weyn noo ah in aan mutaqa ka soo qayb galno
programka oo dawliga ah ee ka socda muntaqaana oo la yiraahdo isxilqaan. Waxaan nahay wasaaradda qorsheynta, dhammaan shaqaalaha wasaaradda qorsheynta oo muntaqaana xabada ayna ka harin ilaa qofka ugu sarreeya ilaa midka ugu hooseeya waa ka soo qayb galeen. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama ay tahay markii shanaad ee aan ka soo qayb galayno in aan aragnay howl dhammaatay oo haddana u baahan jasti in la sii qurqurxiyo. marka sidaa aawadeed waxaan u mahad celinayaa dadka howlwadeenka ka ah shaqadan. shaqooyinkan isxilqaan ayaa ah kuwa ku soconaya si dardar leh iyadoo lagu dhisayo xarumaha dalka ugu muhiimsan. cabdirasaaq xaaji saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada muqdisho. degmada balcad ee gobolka shabeellada dhexe waxaa ka socda mashaariic horumarineed oo adeegyada bulshada sare loogu qaadayo, kuwaasoo ay ka mid yihiin hagaajinta kanaalada waraabka beeraha iyo horumarinta waxbarashada. cabdulaahi kulmiye cadow ayaa faahfaahinta warbixinta noo diyaariyay. xildhibaan cabduqaadir carabow oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya, mudanayaal ka tirsan maamulka hirshabeelle iyo kan degmada balcad iyo saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay tegeen deegaanka isgoys oo ay ka socdaan dayactirka kanaal biyoodka jeneraal daa'uud, ceelka biyaha, iyo baahi agabka waxbarasho oo loogu deeqay dugsiga hoose dhexe ee faarax gololey. bilowga dayactirka kelligan oo hadda loo yaqaana faarax gololey ayay isku xilqaameen dadka deegaanka, waxa uuna qiyaastii dhan yahay 20 kilomitir, inkastoo uu weli socdo hawsha dayactirkaasi. guddoomiyaha degmada balcad Qaasim Cali Nuur iyo xildhibaan Bulle oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay sharaxeen baahida loo qabo kanaalkaasi iyo sida ay bulshadu wax uga qabteen. kanaalkaana arkaysid General Daa'uud X, haddana loo yaqaano kanaalka Faarax Gololey, 20 kilomitir waxaa lagu qoray Bugleed, Baallo iyo Katarabiil, oo la og yahay saacaddii amba daqiiqadii inta liitaro shidaal ay cunayaan. wax hay-ad ku deeqda maaha, wax dowlad ku deeqda maaha. dowladda dhexaba intaba waxaan ugu jeedinaynaa baaq aan leenahay ha kala qayb qaataan, ha lagala qayb qaato dadkan dhibaatooyinkan ay arkaysaan, oo haddii aan deegaanka dadka degano aysan wax soo saarin, haddaan kanaalku biyo keenin deegaanka wax laga soo saari maayo. qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan tuulada isgoys oo ka mid ah deegaanka laga soo doortay ayuu la kulmay xildhibaan Carabo, waxayna ka warrameen sida ay ugu faraxsan yihiin dayactirka iyo qalabka waxbarasho ee loogu deeqay. kiligaanu maxaa la dhahaya $10 ranku qodahaynaa u dhahayno baran u wadna la'een ee Bugleenki uu naga istaagane booyad shidaal hay'a booyad shidaalo noogu keenay. marka maanta annaga meel wax aan ku simi karna uma naqaanbo. socodka xildhibaan Cabdiqaadir Carabo uu ku tegay degmada balcad iyo tuulooyinka hoostaga ayaa ujeedkiisu ahaa ka warqabka iyo la socodka xaaladaha dhabta ah ee ka jira deegaanadaasi. waxaan laga rabaa inaad xooggiina keentaan aad qodaan dhulka, annagana waxaan laga rabaa inaan sameyno tubooyinkii wix allaale wix qalab loo baahan yahay annaga inaan keenno, mataqaanaa personal shaqsi ahaan aan u keenno, dadkii aad ka dhalateen deegaanadii aan la hadalno, aan u sheegno una baaqno inaad u baahan tihiin. suma baahnidiin dadkiina soomaalida noo baahanna qurbajoogta waxaa u sheegaa walaalayaalow, meeshaan waa aragtaan dhibaatada ka jirto in mataqaanaa waxa dhiman waxyaabaha aasaasiga annaga ku filan, waxyaabaha aan liinaga maarmin inaad garab istaagtaan dadka dhulkana idinka iskala imaataan oo tacbataan. cabdullaahi kulmiye, warbaahinta qaranka, muqdisho. soomaalida ku nool dalka Norway ayaa bilaabay olole ay lacag ugu aruurinayaan dadka danyarta ee ku nool Soomaaliya, kuwaasi oo ujeedku yahay in loo helo afurin inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. xasan saciid xasan rasta ayaa warbixinta ka soo diray Oslo, Norway. ka qayb qaado oo afuri walaal Soomaaliyeed oo ku baahan bisha barakeysan ee Ramadaan
hay'adda khayriga ee xanaano ka dhisan dalka Norway ayaa bilowday ururinta dhaqaale lagu caawinayo bisha Ramadaan dadka Soomaaliyeed iyo waliba dhaqaale ururintan oo qayb ka mid ah loogu diyaar garoobayo ka farxinta agoon Soomaaliyeed xilliga ciidda haddii Allah uu dalay u raali ka noqdo sida uu sheegay Mahad Abshir oo ka mid ah howlwadeenada hay'adda xanaano ee dalka Norway. Waxaa marka hore mahad u celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo bisha Ramadaan nagu soo gaarsiiyey caafimaad. Ilaahay ha naga dhiga kuwii ka faa'iideysta bisha Ramadaan. Waa walaalihiin reer xanaano, magacayga haddaan ka soo tagay waxa weeye Mahad Abshir. Waxaanan maanta halkan aan usoo fariisanay oo aan rabnaa inaan maaragtay walaalaheenna Soomaaliyeed dadka Islaamka ah oo dhan inaan fariin u jeedino, fariintaas oo oranaysa hay-adda khayriga ee xanaano in ay bilowday howlaheedii samafalka ee lagu taakuleynayay dadka danta yar. Insha Allahu sanadkan waxaan samayn doonaa sidii caadiga ahayd oo nalkaga bartay. Waxaanu jeclaan lahayn in Allah iyo intii Ilaahay wax noogu dhiibo ama aan ka gaarno inaan furino. Sidaas awgeed walaalaha ummadda Soomaaliyeed baaqan u direynaa waxay tahay inay ka qayb qaataan afurinta dadka masaakiinta ee aan haysan ama aan awoodin inay nagala qayb qaataan afurintooda. Midda labaad waxay tahay midda caadiga ahayd oo nala kaga bartay xilliga muxuumaata Ramadaanka qof walba waxaa ku waajiba sakaatu fitri. Waxaan leenahay walaalayaal aan iscaawinno Ilaahay haydan caawiya. Waxaan ku kabahayaa oo keliya baaqa walaalka walaaluhu inay waqti fiican oo aan wax annaguna wax sii gudbin karno inay noo keenaan ama noo soo diraan qofkii sakaatu fitri la baxahaya, khaasatan iyo qofkii agoon ciidsiinahayaba. Sidoo kale waxaan adkaynahayaa insha allahu inaan khayrka u degdegno oo walaalaha tabarta yar iyo dadka agoomaha oo waalidkii ka farxin lahaa aan haysan in ayagana insha allahu maalinkaas ciidda laga farxiyo. Dadka muslimiinta khaasatan soomaalida wadad lagu yaqaano khayrka iyo sadaqada iyo isgargaarka. Marka waxaan leenahay walaalayaal, meel kasta aad joogtaan insha allah arrintan nagala qayb qaata. Xasan iyo TV-ga qaranka isagana waan u mahad celinhayaa howlaha muhiimka ah oo uu bulshada u hayo. Hay-adda xanaano ah hay-ad khayri ayaa si aad looga yaqaanaa dalka Norway kadib markii ay ka qayb qaateen ururintii dhaqaale lagu caawinayay dadkii Soomaaliyeed ee wax ka soo gaareen abaarihii ku habsaday dalkeenna Soomaaliya iyo xilligii argagixisadu ay weerartay 2017-14 Oktoobar oo Soomaalida dalkan ay ururiyeen lacag gaaraysa 1 milyan. Xasan Raasta, Raadiyahaya TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway. Halka warkaa kala socotaan daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed akhbaaraadkii gudaha ayaa daawateen. Haatana qodobka dibadda. Midowga Yurub iyo dalalkii heshiiska xakamaynta hubka nukleerka la gaaray dowladda Iran ayaa ka digay qalalaasi ka dhalan kara ka bixitaanka heshiiskaasi oo maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday dowladda Iran. Madaxweynaha Iran Xasan Ruuxani ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in Iran ay joojinayso muddo 6 maalmood ah in dibadda loo beec geeyo macdanta uraniumka iyo sidoo kale biyaha culus, taasoo hore qayb uga ahaa marka heshiiskii 2015-kii. Wadamada Ruushka, Shiinaha waa Ruushka iyo Shiinaha oo qayb ka ahaa saxiixayaasha heshiiskan ayaa ka hadlay go'aanka Iran, waxaana ay ku tilmaameen arrin khatarteeda leh oo mudan in dib wadatashi sare looga yeesho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa dowladda Mareykanka ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay burburka ku yimid heshiiskan, maadaama ay ahayd markaa dowladdii ugu horreysay ee ka baxday heshiiska, balse weli ay u sii bannaan tahay wadaxaajood cusub oo ay Iran arrintan kala sameynayaan. Wasiirada arrimaha dibadda ee midowga Yurub ayaa iyaguna waxa ay toddobaadkan soo socda ku kulmayaan magaalada Brussels ee caasimadda dalka Belgiumka si ay uga arrinsadaan xaaladda ka soo cusboonaatay waddanka Iran. Gudahana daawadayaal warka caalamka ee aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, intaa ayuu ku idin yahay anigoo Axmed Cali Kaahiya ayaa idinla socodsiinaya warka. Aniga iyo dhammaan tiimka warka kaga qayb qaatay waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.